marka en order operation ka waa ka hadalnay hadda bilaabeyna en hore oo ka hadalay kan advanced 10 ka hore aad en kan waxaan ku sameeyna kan exponent markaan aan fiirino grouping ki ku jira mesha markaan grouping male bye bye grouping ki male haye haba saddex oo midna kuma jira parentheses malaha brackets malaha braces malaha exponents na ka warrama yes exponent wa yes wa yes so ka shaqeyno exponent ka marka iyo radicals ka exponents ka iyo radicals ka shaqeynayna labadoodu waa isku level isku tabar badan baa daynayeen marka waxaan ku bilaabeynaa sabanka sidii aan u qoreyna madaw maan ku qoranaa mise barbarka madaw inoo qor ama kala bixay blue kadig sabanki soo dejiye 3 gina soo dejiye 2 power 4 waa 2 times 2 times 2 times 2 waa 16 times 16 divide by 4 plus 3 plus baad ma radical kas banana kis ka taagan cid ku dhagan male 81 ka square root of 81 waa meega waa 9 waa tira markii la isku dhufto ku siinaysa 81 waa 9 times 9 waxay noqonaysaa 81 haye next markaa waxaan sameynaynaa halkan fiiriye markaa meeshaan oo kala la khalda qaybtaas waxaan fiirineynaa radicalski waa sameynay exponentskiina waa sameynay multiply and divide from left to right left to right midig la bidix hada ajir ka oranso fiican oga hadalna inayna dhici karin inaa multiplication hormarisid oo dadka say ku sirmaana ku khaldamaan isku dhufasho inay ka bilaabaan laakiin hadda nasiib wanaag waxaa dhacday in ay isku dhufashadu ka horeyso so waxaan leenahay plus 3 times 16 waa 48 divide by 4 plus 3 plus 9 qaar ba isku qaadi doono khalad ku weyn sameyn doono waxay sameynayaan labadaas isku darayaan haday rabaan waa wrong waa weli allahna gaarsiiyo so 7 plus 48 marka waxaan noqonaysaa 7 48 divided by 4 waxaan noqonayaa isagu 12 meenahay yep waxaan noqonayaa 48 divided by 4 waxaan noqonayaa 12 plus 3 plus 9 si wanaag waxaa soo harayba waa isku dar labada hore isku dar tartiibta isaga soo waa 19 plus haram loo isku dari kadhaa of course ogay ina dhays ani xariif baan waxaan horaan isaga dari karaa waxaan what's this macalinka muxuu isugu waqti isaga dhammaynaya horaa isaga daraaya laakiin it's okay take your time daa idi ku ceyrsanaynin markaas khaladkaaga yaraanay 19 plus 3 22 plus 9 waxay noqonaysaa 31 correct check it out oo iisoo sheeg haddaad khalad meesha ku aragtay soo ma haa khaladka okay waa la isu sheega khaladka dhimbala waa saxayna insha allah waka so so that's it 31 and ku noqo meel waxaan qaladna ma garanaysaa 16 divided by 4 baanari laakiin maana qaybna marka hore 3 times 16 baanari 48 48 ki 4 baa u qaybna waxay noqotay 12 7 ki 12 ki 3 ki 9 kalkaas ki intu asku darnay 19 22 31 way mid kale kan ku soo dar isagana kan marka bacdaa iska buubsiina marka grouping ma leeyahay male no grouping out exponentsna sida 2 power 3 kale ma leeyahay yes no malaha no or no exponents ma aragta ma arko ani exponents marka waa no runti waa no exponents hadduu no noqday waxaa la rabaa inuu noqdo ninka kale oo kan kaleoo la yiraaho exponentska uu noqday no soo maaha marka waxaa la rabaa 18 divided by 3 geeskan ka bilaa waxaan ka bilaabaynaa divisionka oo waa isku wada dheganta waa hal xabo left to right left to right iska ilaali qaar baa 3 times 3 dhahaya 9 ama xag kasoo bilaabaya laakiin intaan kaa la gaarin waxaan ka saaraynaa bahalka ninka la yiraaho ninka aan ka saarno aan ka saarno radicalka miyaan ahayn rootskaanaan joognaa waxaan joognaa rootskaas
roots kaso ena kasarna. 8 times times 3 divided by 2 times 3 times 4. Why you can 16 square root of 16 muxuu noqday 4 buu noqday. Aya maxaa ku xijineynaa marka? Aan qabaneynaa 18 divided by 3 geeska midig to bidix baan sameyneynaa. Tan waa dangerous ba. Sababtoo ah haddaad midig to bidix aadan soconin, aadan left to right soconin, bidix aadan ka bixin, waxaa khaldaysaa kuma jiro. So 6, 18 divided by 36, then times 3, divided by 2, times 3, times 4. Maxaa ku xigoon sameyneynaa haddana? Times waxaan leenahay 6 times 3, 18, divided by 2, times 3, times 4. Oop, igara laaw, qalinka aan. Ka beddelo, kaas, 18 times 2, 18 hey, times 2 because labadaana 18 square labadaas 18 6 3 18 square sama 18 divided by 2 times 3 times 4 step kala noqa 18 divided by 2 was 9 times 3 times 4 Oh, 9 times 3, na? 27. 27 times 4. 27 times 4, mahaay noqonaysa? 28 carry 2. 100, mihi nahayn? Saas mataa, iga chagre, iga ilaali. 100, so ma? So, because 4 times 7, 28 carry 2, thank you. Tanna chagre kudu fo iso shek. ka saareyna sayso sheek hadii aad macnaha astiraahid macalinka aad u khaldan yahay astiraahid macalinka he hadda tiri aad u khaldan yahay please iso sheek ya ku celinna hal mar soo aska tawakkalna way dheereed aad u dheereed runtii laakiin bidix midig ma u soconaynaayo 18 ki tiri baan u qaybinaa waa 6 waa muuqata halka markaasan 6 ki tiri ku dhufana waa muuqata waa 18 markaas 18 kala uu qeyn waa muqata waa 9 markaas 19 ka 3 ku dhufana waa 27 markaas 27 ka 4 ku dhufanayo waa 8 bay noqotay halkan maxaa ka yimid kaliya 4 kaas kaliya ka yimid 4 kaas kaliya ka yimid halkaas okay hope it's correct tani waa tana kebaad 3 waa saxsan yahay ama khaldan yahay haye asla chagreen answerka dadkii qasaldanaay kiis saxsana haye nick qofka hore wuxuu ka bilaabay Exponent uu ka bilaabay. Nice. Well, good. Kabacdi wuxuu ku xijiyay parentheses 18 divided by 9 wuxuu yiri waa 2. Good. Beautiful. Kabacdi muxuu sameeyey 12 wuxuu u qaybiyay 2. Oo halkaan u aaday. Oo yiri waa 6. Ayadaa horeys u yiri. Waaye. 2 gaan bracket uma leen. Bracket kan yarkaa waa times isu bedelay already. Waa hal xaraf. Hal number baa meel ku jira. Waa iska times. Bracket waxaa jira nambaro marka isku xirxiran yihiin laakiin hal nambar wada. So, 6 times 2 wuxuu yiri 12 buu yiri markaas. 12 kii buu wuxuu sameeyey ka gooyay 2 waxay noqotay 10 halkaa 10 baa laga rabaa. Halkaa 10 baa laga rabaa 10. 10 plus 9 bay noqotay 19. Maya, undo de. Yeah, 10 baa laga rabaa. 10 plus 9 waxay noqonaysaa 19. Waxay noqonaysaa 19 bay noqonaysa. So maaha, 19 bay saas ku noqotay. Waayahay. Kan kale ka warrama halkan. Ninka qofka kale muxuu sameeyey. Qofka wuu ila saxsan yahay aniga. Aniga wuu ila saxsan yahay. Halkan kale qofka kale muxuu sameeyey. 18 qofkan groupkii markuu uu sameeyey, 9 kii uu sameeyey waa sax. Waa nice. 9 kii 18 kii isku qaybiyey waa 2 bay noqotay waa sax. 2 iyo 2 ku dhufto wuxuu ka dhigay 4. No. This wrong. Why? Because left to right inuu u socdo way waa inuu 2000 ka u qaybiyo meeshaas ku kala tagay. 2000 ka waxay inuu u qaybiyo markii hore 2 ga ay noqoto 2000 2 markii loo qaybiyo waxay noqon lahayd ii sheeg 6 bay noqon lahayd soo maaha sida ninkii hore u sameeyo kala 6 kaas halkaas 6 ka taalo kala soo sameeyo kale. Instead markaas 6 ki 2 lagu dhufto 2000 saasi ku noqoto. Laakiin wuxuu sameeyay isagu 4 kii buu ka gooyay wuxuu sameeyey 2000 kii wuxuu sameeyey 2 iyo 2 ku dhuftay 4 bay noqotay 4 2000 kii markaa 4 ku qaybiyo
دي 2 بو 2 4 بين نقط 4 كم ركاتو 1000 قيبي 3 بين نقط 3 بو 2 كو 1 بين نقط 9 بين نقط 10 بين نقط therefore this one is wrong not correct yes this one yes الكاسن كاغا جوجينيا هذا واحد سؤال غبتو ايسو ديري كرتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته